بسم الله، الله أكبر، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دادك سومالي يدو وانا دي السلام وانا دي سودو وينيا وحانيو ما للهي اني واركا يا حرما كتاقن وغويي سوماليا وحا ما انت حالد عن كورما يا وحاوي حالد عن كي يابي حالد عن كي يابي خلطي عادو كي يابي دادك سومالي اني يغونا layaab ka ila qaadan doonaan intooda badani aanan hore u arag wax badan oo qoyiga ka dhacdhacay intii u dambeysay waxa heer wax laga hadli karo laakiin maanta way nuqdeysi waxaan waxaan maqlay qolo jabhada walaal gacan libaaxba gaari dawladdu leedahay bay meel ka soo kaxaysteen waxa leeyahay wasaaradda biyaha lahayd gaarigaas waxa dhacay markaa in reer qabiil ay idaahdeen waa ina 24 saacadood lagu soo celiyo gaarigaas taariikhda ku qorani waa wakaaladda biyaha waxay kaasa marka maamulka leh Soomaaliland reer habar jecel la yiraahay idi haddii idan ku soo celin 24 saacadood qoryahan guraneena reer baa u doodaya maxay wixii dawladda iyo ka doodayaan ay ka doodayaan qolo kale oo isla iyagii ka tirsan meesha markii ugu horeysay horta maqalo hadaba waxa dhacday markaa waxay isoo direen tixda dambay isoo direy beesha ka tirsan habar jaalo waxay yiraahdeen cududu ku haysto iyo markuu ciidankii jabiyay adagude gaarigii inuu celiyay leesheeg hadaba markaana dhexda ku dara waxay yiraahdeen cududu ku haysto markuu ciidanba u waayay bay yiraahdeen laakiin aru waxaan yiraahdeen ciidankii jabiyay adagudi inuu gaarigii celiye leesheeg sidee ku dhacday markaas sababtani uma celinin dawladdii lahayd laakiin reerkii ayuu celiyeen marka macnaheedu wax weyn reer baale gawaadhida marka xukuumadda sheeganaya maamulka reer baale weyn isloognahay waa sheegan marka waxa cadeynaysa kuwan leedahay garxajis inaanay waxba ku lahayn meesha maanta waxay cadeysay intaan ka hadlay 12 sanadood maalin walba markhaati baa lay furayaa maalin walba dhacdada runta aba markhaatiga ii furaysa inaanay iyagu shaqo ku lahayn meesha waxba ku lahayn ayay maanta markhaatiga soomaaliya oo dhami daawanayso ayay ii furayaan maanta in badan bay qoladaas iga xaasidayeen oo ii diidayeen ina aan caqligayga ku hadlayo waxaan garanayaa inaan ka hadlayo laakiin qaar badan maanta markhaatiga ii furaya waa in soo dhaweynaya dadka soomaaliyeed cududu ku haysto iyo markuu ciidanba uu waayay cadaagude gaarigii inuu celiyay leesheeg waxa la yaab leh maanta beesha la yiraahdo garxajis ee jabhadaas ay ka tirsan tahay waxa la shiraya odayaal odayaashaas waxa soo diray nin xirsi la yiraahdo habar jecel ah qaarna waxay leeyihiin inuu ku dambaabi maayo qaarna waxay leeyihiin inuu dahabshiil odee halkaas leenkaas ayay qodayaashan garxajis u shaqeeyaan waayo waxaad ku garanaysaa inay u shaqeeyaan oo markhaati ku sheegaysa 7 cisho iminka ayay buurtii gacan libaax hoos fadhiyaan 7 cisho waxay baryayaan inay jabhadooda soo baabi'iyaan waxay ku doodayaan in muuse iyo inay kaahin iyo sareebaan gaal oo jeegaantii ay doorasho u qaban doonaan xalaala isla markaana kursiga ku soo wareejin doona leg yacni nimankii ka sheekeynayaan 32 sannadood ayay markhaatigeeda haystaan dadkan garxajiska inay cadowgooda koowaad yihiin cadowgooda koowaad inay dadka soomaaliyeed dhan way ogyihiin imika dadka soomaaliyeed oo dhan ma khaatigeen oo cadaatay laakiin bal kuwan guddidee ay sameysteen ee garxajisku sameystay markaad arkayso wax kasta oo dhaca iiban xoolii dawladda inay reer ku wareejinayaan waxa ku cadeynaysa waxaan ka hadli jiray waxa ku cadeynaysa waxaan ku hadli jiray shalay kiliibkii waa hal kelmada oo khalada ayaan u masaxay aan u baabiyay taas waa aan maanta ugu soo noqday laakiin waxaan jecelahay inaana intay sidan isu dhaamayaan mar dambe ka hadlin arrintaas garxajiska waayo 12 sannadood baan ka hadlayay oo aan arrinkan tusayay waxa meesha yaalla waa lahaa warar dawalaalihiin waa soomaali walaalihiin waa harti
walaalihii waxa weeye waa inta Soomaali dadka mahaytay Soomaali degan iyo Soomaali galbeed waa dadkan cadawba idin kula nool meesha cadawgiina koowaad ba idin kula nool intii oo dhan sanadood oo dhan dadku ila yaabanaayeen waxaan arkay oo sheegay sideed goor ba kitaabka quraanka eelfo lagu dhaariyay sideed diiba afar ilaa toban saacadood bay qaar gudahoodi ku jabiyeen kitaabkii way weerar ku qaadeen beesha garxaysis bari waxaan u sheegay 19 goor dadka maanta aad hoos fadhidaan ee xukuumadda idin sheeganaya jeelasha gabiili iyo meesha la dhaahdo jeelasha ugu waaweyn ee Hargeysa ka mid tahay waxa ku jira oo ka buuxa caruurtii garxajis jeel ogaadeen ba maqli jirteen jeel garxajis weeye waxa daawanaysan caruurtii rasaasta waxaasna waa daawateen 110 ilaa 112 la dhaawacay oo aan magtoodii la bixin waxba la siinay shilin laakiin iyagu kuwii askarta ahay soo doontay magtoodii baa lagu xukumay reer baa ku xukumay way qaateen reer baa ku xukumay kuwii liidii ka mid ah ayaa dhaxdeen iyaga laftigood qaar baa ka dhaawacmay may soo qaadeen 110 ka dhaawacmay magtoodii may soo qaadeen midho dhintay ba moosabi xidhi baan bixinaya welina ma bixin ugu yaraan dad 150 garxajis waa jeelasha madheere Hargeysa iyo Gabiile ku xidhan ma odhan la soo daayo yani calaamadahani waxa ku siinayaan baleeg waxa kale oo jirta waxa la yidhi waxa la idin bala qaadaya inaan doorashada is saar ka qabanno ma odhanin war Muuse ma aaminayno axdi male oo diinba malo iimaan malo 9 goor bu axdi ka baxay war ma aaminayne Muuse hays casilo qof inoo dhexeeya keena may odhan ma odhan commissionkan ay iyagu wataan ay iska leeyihiin hal la bedelo commission noo dhexeeya keena may odhanin may odhanin saleeban gal waa inaanu isaguna waanu ashaqo ku yeelanin doorashada oo kordhin karin isaguna illegal yahay waa in la rido may odhanin maxkamadda sare waa reer oo waa kulmiye ee waa in mid noo dhexeysa la bedel yani waxaan oo dhan baa ka sokeeyay inay uun iska yiraahdaan shantii oday ee saleeban gal warqada u dhiibay khabar jaclo in iska qaataan waa nimanka intaas oo goor 100 iyo 100 baa la iska dhaarsaday magaalada Burcad 94 konton iyo konton waa la iska dhaarsaday masi jaamaca la isku dhaariyay habeenkii labaadna dagaal ba kusoo qaadan garxajiska waa dadkay leeyahay waan aaminay way wala garanayaan way wala ogyahin waa niman waaweyn maxay ku tusisaa markaa inay la shaqaysanayaan oo ay gruub u shaqeeyay yihiinoo wakiil ka ah sheegaan hadda waxaa isweydiinay dhalinyaradan garxajisa buurta joogta ee la shiraysa oo Muuse yani macnaheedu Muuse ayay la shirayaa oo buurti kula shirayaa kuwii gacan libaa nimanka waxaa soo dirsaday Muuse iyo Jeegaan iyo Saleeban Gaal oo warqada odayaasha u dhiibay ayaa iyaga u soo dirtay wax la dhiil gareynayaan oo negotiation la sameynayaan waa Muuse bixiyeen kaahin iyo Saleeban Gaal iyo in xaasho waxay soo dirsadeen ayay weliba odayaasha soo dirsadeen ayay 7 cisho ay negotiation wada hadal la sameynayaan waa Muuse la sameynayaa maxaa ku dhacay markaa dadkii qurbaha ee wax walba ay ka heli lahaayeen wixii ay ka heli lahaayeen halkaynu garanayno 160 gaari ah lagala xaday way ka heli lahaayeen qaybtooda yani meelo kale shirkado waaweyn dhulka macdanta ka buuxday baatroolka ay ka qaateen jeegaan milyan iska ka qaateen oo baatroolka ood weyn ee Janet shirkada la yiraahdo ee Taiwanka imikana macdantii lagu wareejiyay dhulka ku jirtay yani millions of millions ba heli lahaayeen waa qodobka labaad dhalinyaradani dhulkoodii oo dhan dhulbaad hartiba u xoreeyay hal askari ma jooga dhulkoodii hal askari ma jooga maanta yaa u xoreeyay hartiba u xoreeyay inay harti intay u mahadnaqaan dhulkooda uun maamul u sabaystaan bay ahayd dabeedna ay doorasho qabtaan oo yidhaahdaan doorashadaba annaga qabanayno yacni waxaan oo dhan dadka garan waayey ee odayaashoodii noocan yihiin ee jabhadoodii kuwii hogaaminaya ay garan waayeen miyaa Soomaaliya odhan lahaydeen mar dambe ka hadal oo mar dambe u dood oo mar dambe yacni kala hadal oo ma u qalmaan in mar dambe laga hadlo iyagoo sidan isugu dhaama si mooyaane hadday sidan isugu dhaamaan odayaashan eri lahaayeen oo ay dabada kaga dhici lahaayeen intay hadday doonaan wax yar loo soo dhiibay ka qaataan waynu ka hadli lahayn laakiin maanta meel halka usii dhaafo bahayo bareeg 150 mise 160 gaari ayaa fahiimo quuce kala hadhay fahiimo quuce
فهيمة قوشدة يس تلية وي وطلية فهيمة قوشالي راه كما هالليان نو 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 ولا ليان المهانت وحنو عسو عليا ملي فهيمة قوشاي ولا الوحنو عسو عليا ملي